بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن وناكسن صاحبيال waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya Tigreegi oo la wareegay magaalooyin horle oo ka tirsan deegaanka Amxaarada isla markaasina ku sii siqaya caasimadda Amxaarada ee Bahardar haddaba saaxiibayaal waxaynu isla eegi doonaa maabka deegaanada uu dagaalku ka soconayo iyo meelaha ay qabsadeen Tigreegu iyo inta ay isku jiraan iyo caasimadda deegaankaasi Amxaarada ee Bahardar inta ay u jiraan Tigreegu iyo jihooyinka ay uga soo wajahan yihiin iyo meelaha suurtagalka ah in ay qabsadaan maalmaha ay nagu soo aadan si guud ayaan u falanqayn doonaa wararka la xiriira dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya saaxiibayaal sidoo kale waxaan barnaamij soo dhawaada mar kale saaxiibayaal taariikhdu waa 5 bisha 8 2021 saaxiibayaal inta aanan u gudagelin maabka goobaha dagaaladu ka soconayaan iyo meelihii ay TPLF qabsatay maanta iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya aynu marka hore si kooban iskula eegno halka ay wax marayaan dhinaca wada hadaladii iyo dadaaladii lagu doonayay in xabad joojin lagu sameeyo iyo doorkii Suudaan ee ku aadanaa dhexdhexaadinta dawladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF sida aad la socoteenba madaxa hay'adda USAID oo Itoobiya timid taasoo ujeedkeedu ahaa sidii ay ugu kuurgali lahayd xaaladda taagan iyo suurtagalnimada xabad joojin degdeg ah oo dhex marta dawladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF laakiin Samantha Power oo ah madaxa hay'adda USAID wajagabax ayay kala kulantay dawladda federaalka Itoobiya afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya waa uu ka hadlay sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed waa uu ka hadlay aynu isla fiirino kadibna aan isla falanqeyno Abiy Ahmed waa uu cadeeyay mowqifkiisa iyo halka uu taagan yahay waxa uu yiri ma qaabilayno mana qaabili doono riwaayado ka dhan ah madax banaanida danaha iyo masiirka Itoobiya dhanka kale afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti ayaa waxa uu sheegay in Samantha Power lagu sii wargeliyay oo ay ogeyd in aysan la kulmi doonin Abiy Ahmed ka hor inta aysan imaan ama aysan u soo duulin dalka Itoobiya haddii aan wax yar dib inii celiyo saaxiibayaal oo aan in xasuusiyo Samantha Power markii ay Itoobiya timid isla markiiba waxa ay Twitterkeeda ku soo qortay in Tigreegu ay ka baxaan deegaanka Amxaarada meelaha ay ka qabsadeen iyo sidoo kale Canfarta Amxaaraduna ay ka baxaan deegaanka Tigreega meelaha ay uga sugan yihiin haddaba hadalkaasi waxa uu dhaliyay hadal hayn fara badan waxaana loo aaneynayaa sababta Abiy Ahmed ee uu u diiday in uu la kulmo Samantha Power isla markaasina uu kala hadlo xaaladda taagan iyo dadaalada uu Mareykanku wado ee arrinkani ku aadan hadalka ay soo qortay waxaa lagu macneeyay in uu yahay inay u jihaynayso wixii meesha ka jira yacni dawladda federaalka Itoobiya waxay dagaalka gobolka Tigreega ay ku qaaday ugu magac dartay howlgalka sharci ku soo dabaalidda laakiin waxa la leeyahay waxa ay doonaysay in ay meesha ka saarto howlgalkii sharci ku soo dabaalidda oo waxa ay doonaysaa inay u dhigto in dagaalkani uu u dhaxeeyo laba qowmiyadood oo labada qowmiyadood mid ka mid ah loo hiilinayay yacni waa Amxaarada iyo Tigreega oo ciidanka militariga Itoobiya uu garab siinayay qowmiyadda Amxaarada si loo xasuuqo Tigreega marka waxa la leeyahay hadalkeedu waxa uu hordhac u ahaa mowqifka rasmiga ah ay ka duuleysay oo ah in dagaalkani asal ahaanba uu u dhaxeeyay qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadda Amxaarada ciidanka militariga Itoobiya uu amar ku bixiyay Abiy Ahmed in la garab siiyo Amxaarada sidaas darteedna lagu xasuuqay dadka reer Tigre markii Tigreegu soo jabiyeen ciidamadii huwanta ahaa waa Eritrea waa militariga Itoobiya waa ciidamadii deegaanka Amxaarada inay Tigreeguna qabsadeen deegaankii Amxaarada Abiy Ahmedna uu mar kale ku dhawaaqay in ciidamada deegaanada kale ama qowmiyadaha kale ay dagaal ka qayb qaataan sidaas darteedna ay ka dhigan tahay in qowmiyadda Amxaarada la difaaco uuna ku hubeeyay qowmiyadihii kale ee Itoobiya si Tigree loo xasuuqo adigu hadalka ay soo qortay madaxa hay'adda USAID waxa uu muuqday ayaa la leeyahay guud ahaan mid dhabaha u xaaraya mowqifka rasmiga ah oo Mareykanku ay ka duulayaan oo ah in dagaalkani laga dhigo mid u dhaxeeyo laba qowmiyadood waa Amxaaro iyo Tigree Abiy Ahmedna si sharci darro ah uu ku garab siiyay labadii qowmiyadood mid ka mid ah waa Amxaarada
marka dembiye dagaal ayaa abiy axmed iyo dad la xasuuqay oo xasuuqyo fara badan oo dhacay in dusha laga saaro ayaa la rabaa asaguna waxa uu doonaya asal ahaanba howlgalkii gobolka Tigreega inuu sharci ka dhigo mid dowladda Itoobiya ay fulisay ah laakiin waxa meesha laga saaraya howlgalkii sharciga ahaa howlgalkii sharciga haddii meesha laga saaro abiy axmed meel cidla ayuu soo istaagaya wax uu hadhow ku doodana meesha uma yaalaan marka hadalkii ay soo qortay ayaa xasaasiyad fara badan dhaliyay ujeedka iyo mowqifka rasmiga ah ee ka duulaysana cadeeyay waana mid qasabtay in abiy axmed uu la kulmi diido isla markaasina uu la kulankeeda iska diido haddii aan u soo daadego marka dadaaladii ay Mareykanku iyo qaramada midoobay midowga Yurub iyo Ingiriisku ay wadeen waxa uu ku soo biyo shubanayaa in ay doonayaan in Tigreegu ay helaan marin wax u soo maraan yacni meel gargaar dadkaasi laga gaarsiiyo oo aan ahayn Itoobiya waxa la doonayaa dhanka Suudaan in marin looga furo oo gargaarka xagga looga keeno arrinta dagaalka socda iyo xabad joojinta haddii aan fiirinana xabad joojinta waxa la leeyahay waxa shardi u ah oo qaramada midoobay doonaysa in abiy axmed horta iscaasilo in xalka kaliya oo wada hadal ku furmi karo ay tahay in abiy axmed meesha horta uu ka baxo kadib dawlad ku meel gaar ah la dhiso oo loo dhan yahay haddii abiy axmed uu taas ku qanci waayane ay doonayaan in dagaalku sii socdo maadaama ay aaminsan yihiin in laga awood batay abiy axmed cadaadis caalami ahna la saaro dhanka kalena waxay aaminsan yihiin in Tigreegu ay awood buuxda u leeyihiin inay abiy axmed meesha ka saaraan oo la isku fasaxo taasna waxa cadeyn u ah ayaa la leeyahay qaramada midoobay marnaba ma aysan cambaareen deegaanada hortale ama cusub oo ay Tigreegu qabsanayaan oo ka baxsan deegaanadooda qodobkaas aragtidiina waad ka soo dhiiban kartaan oo qaybta commentiga inagu soo qora fikirkiina ku aadan arrinka wada hadallada dadaalka beesha caalamka iyo humaagta ku qarsoon dadaalada uu Mareykanku wado saaxiibayaal aynu markaana isla fiirino dowladda Itoobiya oo war cad ka soo saartay wada hadalka la sheegay in ay Suudaan dhexdhexaadin doonto ee ku saabsan TPLF iyo dowladda Itoobiya Abdullah Hamdok waa ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan waxa uu isku diyaarinayaa inuu dhexdhexaadiyo dowladda Itoobiya iyo Tigreega waa TPLF isaga oo taageero ka helaya beesha caalamka haddaba waaxda xoghaynta saxaafadda ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya abiy axmed ayaa waxa ay tiri xiriirka aan la leenahay Suudaan markaan ma fiicno ayay tiri maxaa yeelay waxa ay dhahday heerka lagu kalsoonaan karo hogaamiyaashooda qaarkood ma fiicna kadib markay ciidanka Suudaan ay soo galeen dhulka Itoobiya yacni waxay u aaneynaysaa dagaalkii ay Suudaan sheegtay inay kula wareegtay dhul beereedkii ay Itoobiya horay uga qabsatay yacni dagaal ayaa naga dhaxeeya ayay taagan tahay gabadhani ah madaxa waaxda xoghaynta saxaafadda ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa ay tiri marka waxay u baahan tahay ayay tiri in arrimahaas marka hore si fiican wax looga qabto ka hor inta aan Suudaan lagu maaweelin inay tahay dhexdhexaadiye lagu kalsoonaan karo yacni waxa ay taagan tahayba Suudaan iyo Itoobiya ayaaba dirirsanay maxay horta Suudaan dhexdhexaadin kala gashaaba horta marka hore Itoobiya iyo Suudaan hal la heshiisiyo kadib Suudaan haddii ay wax dhexdhexaadi karto markaas kadib haddii lagu kalsoonaan karo ayaa la fiirinaya ala kulli xaal dowladda Itoobiya waxa ay si cad u cadeysay mowqifkeeda ku aadan dhexdhexaadinta Suudaan oo wado Abdullah Hamdok waa ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan markaana aynu fiirino saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka soconaya deegaanka Amxaarada ee u dhaxeeya ciidanka militariga Itoobiya Amxaarada iyo ciidamada kale ee deegaanada iyo kooxda TPLF Tigreegu weli deegaano hor leh oo ka tirsan deegaanka Amxaarada ayay qabsanayaan maanta waxa ay qabsadeen magaalada Gasheena oo ah waqooyiga gobolka Wolo sidoo kale Tigreegu waxa ay sheegeen in ay maamul u sameeyeen magaalada Lalibela ee deegaanka Amxaarada marka la fiiriyo maalmihii la soo dhaafay waa la ismari waayay oo ciidanka militariga Itoobiya iyo ciidanka deegaanadu waxa ay ku dadaaleen deegaanada ay haystaan in ay ku fara adeegaan laakiin maantay waa la jabiyay oo gadaal ayay u gurteen mar kale waxaana laga qabsaday magaalooyin kale oo hor leh oo ay ka mid tahay Gasheena oo hadda aan inii xusnay haddaba aynu fiirino maapka meesha ay hadda Tigreegu qabsadeen waa magaalada Gasheena iyo caasimadda deegaankaasi ee Bahardar iyo Waldiya iyo Lalibela inta ay isku jiraan iyo jihooyinka isaga beegan yihiin iyo meelaha kale ee Tigreegu maalmaha soo socda la filayo in ay qabsadaan haddii aan ka bilowno oo isla fiirino magaalada taariikhiga ah ee Lalibela
iyo gasheena imise ayay isku jiraan waxay isku jiraan 60 kilomitir ayay isku jiraan dhanka kale waldiya iyo gasheenana waxa ay isku jiraan 108 kilomitir sidoo kale caasimadda deegaanka amxaarada ee Bahardar iyo gasheenana waxa ay isku jiraan waa dhinacan marka la fiirsho meesha ugu dhow ay ku sugan yihiin Tigreegu waxay isku jiraan 250 kilomitir Tigreegu in ay qabsadaan caasimadda deegaanka amxaarada waxa ka xigta inay 250 kilomitir masaafo dhan inay jaraan 4 maalmood ka hor Tigreegu waxay u jireen caasimadda deegaanka amxaarada ee Bahardar 358 kilomitir ayay u jireen haddana waxay u jiraan 250 kilomitir meesha looga cabsi qabo Tigreega inay qabsadaan maalmaha soo socda waxa ay tahay wareeta waxa ay haddii ay qabsadaan u suurta gelinaysaa in ay jaraan isku socodka caasimadda labaad ee deegaanka amxaarada ee Gondor iyo caasimadda koowaad oo ah Bahardar yacni inay isku socodkooda joojiyaan oo ay kala xiraan waxa u suurta gelin karta inay qabsadaan wareeta marka iyo gasheena imise ay isku jiraan waxay isku jiraan 189 kilomitir in ay jaraan wadada isku xirta Bahardar iyo Gondor waxa Tigreega ka xigta oo kaliya 189 kilomitir haddii ay marka wareeta qabsadaan waxa ay keenaysaa yacni in deegaanka amxaaradu go'doon galo yacni inay kala go'doomiyaan magaalooyinkii oo dhan meelihii ugu muhiimsanaa meelihii wax u mari jireen wadooyinkii ugu muhiimsanaa waa ay qabsanayaan Tigreegu gobolka Woolo markaynu fiirino meelihii ugu muhiimsanaa way qabsadeen deegaanadii ugu muhiimsanaa way qabsadeen halbooliyaashii ayay ka qabsadeen gobolka Woolo marka la fiirsho dhinacan Gondor soona way ku soo siqayaan oo meelo fara badan ayay ka qabsadeen